وزيركا وزارة هرمرين تمالية دا سوماليلان دكتر سعد علي شيرو او مالميه لصودا في سفر شغو كمريي ديگان دكال دوان قبالة دا او دليا سلل ايا وحاو ساكا سوگاري مغالة دا بورما ايسا قونو كرميركو سوماري حرون تعاشورها برغي قبال کا او دل كستم کا مغالة دا بورما ايا حرمك لو مهيما ايا سعودال كاني وحاكو اهلين ايي معمولها عاشورها برغي مغالة دا بورما عبدالله آدا نور ايا مسوليين كالي wasiirka ayaa markii uu kormeerkaasi soo idlaaday waxana uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada kormeerkiisa wuxuuna sheegay xali fiidkii baan halkan ku nimi wafti waxana nuunimi kormeer waa kormeer ka mid ah kormeerada aanu had iyo jeer ku soo marro xafiisyada ujeedaduna waxa weeye inaanu u kuur galno habsocodka shaqada xafiisyadeeda عشورها كستم هي عشورها بالرقبة دقن قلنت ميزانية دا حبراعة دقن قلنت نظام كا اسمه دا ايف مسكا في انجريسي قلو ويلا هذا ايا نون نمي وحن قلو نمي نلق ولنو مع ميش يدا عشور بحياشا يهي يدا هكريق عانت النقاسية اذيقا ان وحل سارنا وحن سومري حفيز كعشورها بالرقبة iyo xisaabaadka guud xafiiska customka iyo customyada aan ku leenahay kontroolada waxaan la kulanay ganacsatada waxaan la kulanay shaqaalaha waxaan doonayaa inaan munaasabadan ka faa'iideysanaya in halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda iyo inta nala shaqaysaba si gaar ah waxaan doonayaa halkan uga mahad celiyo ciidamada amniga iyo booliska oo runtii shaqada aad u qiimo badan naga haya waxaan kala jecelahay inaan kan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasha anigu hadaan nahay bahda wasaaradda maaliyadda xilkaygu waxa weeye inaannu u fududeyno muwaadinka cashuurta ku waajibtay siduu u gudan lahaa waajibkiisa cashuur bixiyayaashu inaan sidaas oo kale uu nolo shaqeeyo oo si hufan oo wanaagsan waajibkiisa uga soo baxo mabsuud baan ku nahay habka imika cashuuruhu socdaan waxaan kaloo jecelahay runtii mar labaad inaan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha cashuurtu waa waxaynu ku dhisannahay qaran ahaan waa waxay noo suurtagelinaya inaanu sugnaa amnigeena waxay noo suurtagelinaya inaanu fidinno maxaa lahaa adeegyada bulsho ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wixii kale la xiriira waajibkan saarin waxa weeye wixii aan dadka ka qaadno inaanu xafidno sidii loogu talagalayna inaanu isticmaalo aad baa u mahadsantahay wasalaamu calaykum.